Wadooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee laga cabbiro horumarka ka socda magaalooyinka, waxaana ay lagama maarmaan u yihiin isu socodka wanaagsan iyo bilicda magaalada. Muddo laga joogo 4 bilood, waxay golaha deegaanka ee Burco sheegeen inay bilaabayaan dhismaha 4 waddo oo dhex mara magaalada Burco. 2 ka mid ah jidadkaasi ay hore u ballanqaadeen golaha deegaanka Burco ayaa waxaa si rasmi ah loo bilaabay samayntooda, waxaana kormeer ku tagay mayorka magaalada Burco ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Ugu horreyn ba injineer Cabdiqaadir Sugaal oo ku hadlayay afka shirkadda hirgelinaysa jidadkaasi ee Dayax Construction ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso shaqadan loo igmaday. Shaqadan 4 waddo dhammaystirkeeda sameeyaan, runtii dadaal badan baan ku jirnaa sidii aanu wadada dhammaystirkeedii labana imika iida waan gabagabaynaynaa. Haddii aanay deegaanka magaalada, golaha deegaanka iyo mayorkeedu wada shaqayn weyn ka geysanna wax badanoo suurtageli lahaa ma jirin. Waxaanu jeclaan lahayn inaan dadka wax loo dhisay ee magaalada Burco ku wargelino inay si wacan noola shaqeeyaan oo dee gacmo wadajir unbay wax ku wada qabtaan. Mayorka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay banneeyaan 2 ka mid ah jidadkaasi ay ballan qaadeen oo aan weli bilaabmin caqabado xagga shacabka. Waxaanu maayorku sheegay inay muddo 10 cisho u qabteen cid kasta oo degan wadooyinkaasi. Way u baahnaa in laga sameeyey. Waa halkan, waa Xanaanada Dhexe, waa Siciid Dalmash, waa ina Qulumbeyla afgooyey 4 meelood. Dadweynaha reer Burco weliba dadka degan wadooyinka hareerahooda siiba dadka maanta aanu u qaybinay waraaqaha digniinta ee Xanaanada Dhexe iyo muxuu ahaayey Sheekh Bashiir moolka Sheekh Bashiir iyo haybada Dubi Arbeekada, dadka intaa degan ee wadooyinka sandaqadu uga dhisan yihiin 10 cashaan maanta idin qaban. Horena anagoo digniin idinku siinay idinka wadooyin inta guryihiinnii ka soo baxdeen, nin waliba gurigiisa hortiisa 10 mitro sandaqada ka dhistay wax caqliga geli karaya maaha. Dadweynaha saaka waraaqaha digniinta aan u dirayow 10 cashaan markay dhammaadaan, nin walowba furfuro sandaqadaha. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco xildhibaan Rashiid Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Afyare ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay inay fuliyaan go'aanada ay dowladda hoose ku soo rogtay. Burco waxay ka mid tahay meelaha ugu taambalanka wanaagsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka runtii 4 waddo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Burco kama suurtoobeysa ama uma dul qaadanayno jiingadaha iyo wixii la mida ee laga dhex dhisay. Qofku kasaaba uu dadaalkiisa sameeyo oo isagu kaskiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa kaga furfurto, hadday taasi dhici weydo gacan baanu kaga qabanaynaa dowladeed oo aanu kaga furfurayna anagu. Waxa aan halkan farriin unfurinaynaa oo dadweynahayga sharafta leh ee sida wacan nagula shaqeeyey inta u hadhay inay u dhammaystiraan shirkaduhu nidaamkii iyo shaqadii aan wada shaqeynay way fuliyeen laydhku. Waxa iminka un in yar kusii xaniban tahay wadooyinka qaar dabakaayooyinkii ka shaqaysanayay dariiqyada. Runtii waraaqan soo qoray maanta waraaqahaas in loo fuliyo sida ay yihiin laguna dhaqangeliyo muddada aan ku qorayna lagu fuliyo. Waxaan leenahay markaa bulshada degan ee ku ganacsataa waa inay ka guuraan si dhaqsaa markay soo gaaraan waraaqaha nituuska. Inta cidda ka horeysa waa inay ku ganacsadaan, laakiin haddii cidda gaadho wixii ka dambeeya gacanta la saarayaa. 10 casho gudahooda inay kaga furfurtaan wadada qof dabakaaya haystaa xanlibi kari maayo joojina maayo muddada ha loo dhigan nuglaado oo ha laga furfurto bilicdii magaalada iyo dhismihii magaalada ina dabakaaya naga qabsata maaha. Waxaan ogeysanaya si dhaqsa leh u furfurtaan. Xildhibaan Maxamed Tuurtuur ayaa isaguna dadweynaha ka codsaday inay la shaqeeyaan howlwadeennada iyo shirkadda hirgelinaysa jidadkaasi. Qaadatay ula shaqeeya haddii ay beenkeeda leeyahay kuwa imaka la idin leeyahay ha la idiin sameeyo oo ha la hagaajiyo ka furfurtana si xagar la'aana oo aa u dhegan nagushihiin waqtiga uu maayorku soo iclaamiyey ee waraaqaha laydinku soo dhiibay waa inaad kaga baxdaan. Maxamed Matangabalax, Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.